muqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadanaynaa 12 kamid ah feeriyahanada ugu la jansanaa ee saaxadda boxing kan wadarada aragti ka dhigay waxay ka aaminsanaayeen awoodda iyo dhiranaanta Mike Tyson muqaalka qaybtiisa dambana waa inta uu xiisaha badan si aad u ogaatid waxa ay ka dhahayaan feeriyahanada caalamka ninkan Mike Tyson bal ila soo celay dhamaadka muqaalka aan ku bilaabo feeriyahankii ugu qatarsanaa uguna fiicnaa saaxadda boxingka Muhammad Ali Allah u naxariistay mar la weydiyay isaga iyo Mike Tyson hadii xirad dagaal ay ku kulmi lahaayeen labadooda midkii badin lahaa Muhammad Ali waxa uu dhahay Mike Tyson waa feeriyahan deganaansho iyo adadeeg iyo karti isku darsaday halka wuxuu dhahay aniga boodboodkayga dhaqdhaqaaqay uu badan yahay hadii mar qura u dhufashadiisa daran ilaahay lahaana waxa macquul ahaan lahayd oo waliba suurtagalba ah inaan meesha ku miirdowlmi lahaa haddaan halka ku geeriyoon yacni ujeedadiisu waxay ahayd kaliya inuu muujiyo ninkan Mike Tyson hadduu waqtigii Maxamed Cali dagaalami lahaa wuxuu ula jeedaa waa iga badin lahaa mar kale oo TV wareysi siinayay waxaa la weydiiyey wuxuu Tyson ka aaminsan yahay haddana mar kale waxa uu dhahay waa mid awood leh xoogna u dheer yahay hadduu mar feer kula helana ay boqolkiiba boqol la hubo inay ku dhamaato wuxuu markaana muujinayaa awoodda ninkan Mike Tyson feeriyahan lala barbardhigi kara inaanu jirin caalamka dhan Big George markii la weydiiyey isna waxa uu ka dhahay ninkan Mike Tyson waa balaayo aan la iska celin karin hadduu midigta kula waayana sidoo kale bidixdana uu kula waayo wuxuu markaas isku dayayaa inuu ku qaniino wuxuu dhahay ninkan marna ma jeclaysteen in saaxadda boxing aan ku kulanno waana ninka aan ugu necbahay tartamada boxingka nin awooddiisa la iska celin kara ma ahan kartidiisa cid lala barbardhigi karto ma jirto balaayadan wuxuu dhahay mar hadday kugu soo aado waa cid kaa celin karta ma laha dagaalka saddexaad oo adduunkana dushaada ka qarxay ma ahan wax kale kuma fikiraysid dagaalyahankan Lennox Lewis isagoo ka soo muuqday Joe Rogan podcast ninkan oo ahaa miisaanka heavyweightka kan ugu fiican wuxuu ka dhahay isna Mike Tyson Tyson's intelligent wuxuu dhahay Mike Tyson waa mid xariif ah awoodiisana aan laga soo waqsin karin marka la Lennox podcast uu ka soo muuqday iyadana waxa uu dhahay to the gym the next day and he tried to beat the hell out of me ninkan nin la dheersan kara ma ahan awoodiisana wuxuu dhahay maanta wax kaliya afka laga dhigi kara ma ahan nin kastoo caqli iyo garasho leh waa uu u qiriyaa awoodda ninkan uu leeyahay wuxuuna dhahay dhayal ha moodin awoodiisa aniga cashar ayuu ii dhigay mana ilaabi doono waxaan ka bartay in la kala adag yahay feeriyahanka kale ee isna legendkan awoodiisa u qiray waa Evander Holyfield wuxuu dhahay very hard he's the only person I can ever say train harder than me waa nin dadaal iyo karti isku darsaday waana qofka kaliya iga training badan wuxuu sameynayana waa another level 17 jirkiisa cid ka badin kartay ma lahayn wuxuuna dhahay waa midan dhiirigelin ka dhigto waana ku dayda markaste isagoo iga gacmo gaagaaban size ahaan iga gaaban dhinac kasto aan islayahay ninkaani uu half ayuu ka yahay haddana wuxuu awood u leeyahay gacmihiisa gaagaaban sida bruski oo kale inuu isticmaalo sidii kaari oo kale inuu dadka ugu burburiyo marba haddii isagoo sidaa ah wax kasta anigu ahaantayda marka loo eego iga yar haddii awood uu leeyahay inuu isaga waxa saa sameynayo anigu maxaa ii diidayo inaan isagoo kale noqdo ama isagoo aan ka dheereey feeriyahanka kale ee tusaalaha Tyson u noqday waa youtuber kan Jake Paul wali waa ninkan haddeer 60 jirka isku barbaac dhigayo misana leh anigaaba ka badinayo iimaan la'aanta heerka gaarsan iyo doqonimadaasna mid hore loo arka maahan adduunko dhan ayaan lagala yaabayani karin dhiiranaanta ninkan dhalinyarta ah Jake Paul waa mid la yaabkeeda wadato Mike Tyson waxaan rajaynayaa haddii tartankoodan dagaal uu dhab noqdo uu dhacaba inuu edaabta bari doono haddaba waxa uu dhahay ninkan cidda kaliya aan ku daydo misana hormuudka ii ah aana aaminsanahay cid lagu dayda cidda ugu fiican waa Mike Tyson wuxuu dhahay waa dagaalyahanka ugu fiican qarnigan boxerka kale ee isna dareemay xanuunka dhufashada Mike Tyson waa Larry Holmes Holmes oo ka mid ahaa feeriyahanada ugu xadidsanaa taariikhda boxingka inkasta uu awoodi waayay inuu Tyson ka badiyo haddana uu u qiray awoodiisa wuxuuna dhahay marka kaliya ee la iga badiyey waa markuu Tyson i joojiyey mar kale uu feeriyahana uu Maxamed Cali ku jiray la fadhiyey wuxuu dhahay ninkan Mike Tyson ah waa awooddeena oo dhan oo hal qof laga dhigay Mike Tysonna
dhammaan feeriyahanada waqtigaas ugu fiicnaa mid kastaba intuu daraaseeyay wuxuuna ka qaatay casharro dhameystiran wuxuuna noqday qabiir ama mid professional ku ah dhanka boxingka muddo 3 sano aan dhameyn wuxuuba saaxadda boxing ku qabsaday si aan inaba caadi ahayn Tyson waxa uu markiis ugu horeeyay ku guldareystay inuu soonkiisa ka difaacdo Buster Douglas Buster Douglasna waa dagaalyahanka kale isna qirsan awooda ninkan u leeyahay 10 sano kadib Douglas wuxuu arintaas ka dhahay ninkan uga guuleystay wuxuu ka dhahay wuxuu dhahay waqtigaas Mike Tyson wuxuu ahaa mid feeriyahanada miisaanka culus safka soo maray aniguna waqtigaas kalsooni ayaan dareemayay balse ninkan waxa ii muuqatay in xaalado kale ay haysteen wuxuuna dhahay waxaan mar qura ilaawi kareen awoodiisa jir ahaaneed awoodiisa maskaxeed dhiiranaantiisa taktikadiisa dagaal iyo siduu qabiir ugu yahay saaxadda boxingka feeriyahanka kale isna ninkan awoodiisa u qiray waa Tyson Fury isna mar uu Mike Tyson podcast kala soo muuqday wuxuu dhahay named after Mike yes tell you how it happened markaan dhashay Mike Tyson ayaa la igu sameeyay Tyson Fury wuxuu dhahay aabeyga oo boxer ahaa dabayaaqadii 1980-yadii waxa heero u ahaa Mike Tyson 1988-dii markeen anigu dhashayna anigu waliba ku dhashay qaabir mature ah anigoon wax rajo ah laga qabin inaan noolaan doono adduunyadan heerkan maanta aan taaganahay ku gaari doono ayaa aabahay isagoo aad iyo aad ku jecel ayuu adiga igu kaasameeyay adiguna igu ka magac daray wuxuuna dhahay awooda ninkaas u leeyahay ayuu ninkana lahaan doonaa wuxuuna noqon doonaa feeriyahanka ugu fiican saaxadda boxingka hadda ma noqday mise ma noqon jawaabta idinka idin dhaafaya dagaalyahanka kale isna ninkan awoodiisa ka hadlay misena dhanka xumaha oga waramay waa ninkan lagu magacaabo Deontay Wilder oo ka mid ah boksarada waqtigan ugu adag saaxadda boxingkana ka dagaalama wuxuu quudsaday awooda Mike Tyson wuxuuna dhahay Tyson aniga ka baalsan ka adag ka xadidsan taktikada waqtigaas u laaha deerna tayda ka wacan balse Tyson Fury ayaa arintaas falcelinka sameeyay wuxuuna dhahay aniga iyo Mike Tyson hadii saaxadda boxing kulmi lahayn 30 second kuma isa qaadatay inuu anigu iga badiyo iska daa u Deontay Wilder inuu ka hadlay ninkan oo anigu aan marba garacay iska daa inuu ninkaas ka hadlay xitaa anigaygan oo ninkan karbaashay buu idili karayaa ayuu dhahay xagee buu joogaa Deontay Wilder feeriyahanka kale isna isu haysta inuu ka wacan yahay Mike Tyson waa Tank Davis wuxuu dhahay dagaalyahanada ama feeriyahanada kuwooda ugu gaagaaban ayaa ugu xadiidsan uguna adag Mike Tysonna wuxuu dhahay waqtigiisa quruxda badnaa uu soo qaatay laakiin aniga iyo isaga la iskuma kay barbardhigi karo aniga ka wacan 100% hadaw Tank Davis wuxuu ka mid yahay feeriyahanada ninkan awoodiisa quudsado balse gaar ahaan feeriyahanada waqtigan saaxadda boxing ka dagaalamo badankooda way taageersan yihiin Mike Tyson awoodiisana way qirsan yihiin marka laga reebo Tank Davis iyo dhowrkood doqon oo isaga la mid ah boksarada casrigan waxa ugu doqonsan Floyd Mayweather wuxuu dhahay isagoo live TV ka soo muuqday ninkan Mike Tyson wuxuu dhahay waqtigiisa quruxda badnaa isna waa uu soo qaatay laakiin wuxuu dhahay hadii uu yahay feeriyahan qatar ah marna lagama badiyeen oo marna cid dhinac is ulku dhigta lama arkeen aniga wuxuu dhahay inta jeer aan saxada ka soo muuqday iyadoo konta makor u dhaafayso hal mar cid iga badiyeen xitaa lama wayn markaas sida uu eegtid waxa arkaysa aqliyadiisa xun casriga ninkan Mike Tyson uu dagaalamay haduu dagaalami lahaa 10 jeer ayaa laga badin lahaa isaga yuu la dagaalamay oo aad u adag yuu la dagaalamay bal idinku soo xisaabi Mike Tyson waad aragteen waqtigii uu saxada soo galay waxa xerada boxing ku jagleynayay feeriyahanno awoodooda aan marna la dhiirsan karin iska daa inuu maanta Floyd Mayweather isku taagee xitaa kuwa hadda kadib dhalan doona xitaa Mike Tyson la lama barbardhigi karo hadii ila halkan ila soo gaaray aad baan kaga madcelinaya waxaan filayaa muqaalka inaa wax uu ka faa'iiday muqaalka xiga waxaan ooga dhigi doonaa Maxamed Cali Allah uu naxariistay feeriyahanada la jamiinta ahay waxay ka dhaheen isna awoodiisa balse waxay ku xiran tahay inaan muqaalkaas soo dhigo idinka codayntiina qaybta commenting hadda ka dareemo rabitaankiina waan ka dhigi doonaa muqaalka xiga inta muqaalka la qorax baan ka kulmeyno fiyamaanilla